قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مغدشو يوسف حسين جمعالة مدالي أيها دقاح ديقاي وداد عيسى عبدي أو كبلا بتايز قويس كايفكا حالان أي مقالة مغدشو مناسبة دقاح ديقا أو لغو قبتي ودادا أيها وحا كسو قيب قلي مامون كدقمدة ديني إليه مسوليين كاترسان دولادة مامون كقبل كبنادر يو قيبها بلشادة دقمدة ديني إليه مسوليين تا كسو قيب قشي دقاح ديقا أيها شيقي إنه كفر حسينيين لسمها ودادا أو مهيم واه bulshada degmada dayni ila gobolka banaadir ee iskana kaashadeen dadka deegaanka iyo gobolka banaadir ee shirkada dhiseysa ay tahay Elbridge ay ka shaqeyn doonto 3 km waa wadadii saddexaad ay ku socoto laamiga dhismaha oo ka socdo waxaan rajaynayaa intaan in ka badan 4.5 in maaratay horumarka aan ka faa'iideysano $1 ku dhiso dalkaaga ugana faa'iideysano gudoomiyihii la macabahay $1 ku dhiso uga faa'iideysano dadkeena deegaanka waxaan la ka rabaa inaan maartay maanta waxaan loo bilowday in waxyaalo badan oo kala noo si dhiman hadaan iskaashano wax badan aan tiri karnaa inaan wax badan tirno gacnaha isqabsano wixii wanaagsan oo deegaankan ku hormaray aan ka wada shaqeyno muddo dhowr bil ka hor igu yimidan xafiiska ee gudiga abaabulka wadadan siday xogta igu siiyeen runtii muddo dheer ay ka soo shaqeynayeen dadka deegaanka ayagu isku tashatay arursaday dhaqaalahooda degmadana la soo tashay runtii waxay yiraahdeen waxaan rabnaa anaga inaan wadada Ciise Cabdi noola dhagax dhigo gobolkana contribution kiisa uu ka qayb qaato gudoomiyo sidii lagu yaqaanay runtii de waatan horeyna uga wada hadalnay in contribution gobolkana diyaar u leeyahay sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Chamber of Commerce-ga runtii saaka aniga farxad ay tahay inaan ka qayb qaato waxaan rajaynaa insha Allah ta'ala wadadan kaliya ma ahan wadooyin kale oo tiro badan in degmada Dayniil ay sidaan oo kale isu abaabuli doonto dadka deegaankan ay ka qayb qaataan annagana ka gobol ahaan waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina soo istaagno maanta meeshan waa la dhagax dhigay ee maxay ahayd waa Ilaahay mahadiisa laakiin waxaa loo baahan yahay dadka inta deegaanka iska leh in ay u gurmadaan loo baahan yahay gudoomiyaha uu dhagax dhigay inta tabartiisa ahna way qabanayaan maamulka gobolka Banaadir laakiin waxaa la rabaa in la kaashada loo baahan yahay wada jir wax ku qabtaan la dhahay laba gacmood ay wax ku qaban karaan hadaan anaga iskaashi laga helin ama taageero laga helin wax ay qaban karaan malaha marka waxaan rajaynayaa insha Allah dadka deegaanka iska leh in ay kaasho doonaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo ka hadlay dhagax dhiga ayaa sheegay in injineerada dhismaha looga baahan yahay in ay iska xil saaraan dhismaha wadada oo lagu korjoogteen doono annaga cid Allaah cid wax qabanayso garabkeeda aan taaganahay waan soo dhaweynayna wadadaana saan u dhagax dhigna waaye Elbridge waxaan ka rabnaa hadii la dhagax dhiga inay horu dhaqaaqdan rabnaa wadadaani ay wili bilo kooban ay ku dhamaato hadii Ilaahay iraado waxaan kaloo rabnaa injineerada dawladda hoose ayaa kontroolaayo waad aragteen waxaan laga wareynin oo aan la kontroolaynin oo aan la iskula xisaabtamaynin biri waxay naqayaan waa aragteen wadada guriga shaqaalaha arka wadooyin kale oo farbadan arka guryahan dhaadheer oo la dhisana iska dumaay arka waxaasoo idil wax loo dulqaado kara maahan annaga waxaan rabnaa badbaadada dadka iyo wixii la qabtaa mas-uulkana inaan ilaalinaa nagala rabaa haddii Ilaahay iraado wixii la dhisaayo waxaan rabnaa injineerada dawladda hoose inay dul taagnaadaan si loo helo birta cid lagu xisaabtamo haddii kale cid kasta waxay noqonaysaa loo mooyaan marka dee maalin walba in dadka ay ku dhintaan guri hoostood iyo laami inta la dhisaadana biyo iska qaadaan maalin walba ma joogi karno marka waa biyo mareenka in laga fikiraa wadada in laga fikiraa sitimitarada laamiga uu noqonaya in laga fikiraa jayga la dhigaa in laga fikiraa kulli waa la isku kontaroolayaa haddii Ilaahay iraado waa maasantain insha allahu maalinta isu imaan doona haddii Ilaahay iraado waa maalintan xaliga ka jari doono iyadoo maaragtay laami ah oo sida aan maanta joogna ka qurux badan Zikriya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho